waxaa maanta maxkamadda gobolka ee magaalada Hargeysa ka bilaabantay dacwadii loo haystay wargeyska HTV. Wargeyskaasi oo ay xukuumadda Soomaaliland albaabada isugu laabtay xaruntii magaalada Hargeysa ku lahaa bil ka hor kadib markii wargeyskaasi wax ka qoray qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland. Dhageysiga dacwadani iyo saaka ka bilaabantay xarunta maxkamadda gobolka ayaa waxaa ka soo hadlay mas-uuliyiinta iyagu ku soo ogay wargeyskaasi dacwada, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warran Cade iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Hussein Abdi Duale. Dhageysigii dacwadani waa ay saxaafadda dib u ka ahayd ayaa markii ay maxkamadda dacwadaasi dhageysigeedu soo dhamaaday waxa warbaahinta kula hadlay xarun farxad hore maxkamadda gobolka ee magaalada Hargeysa qareenada iyagu u doodayay mas-uuliyiinta wargeyska HTV, kuwaas oo iyagu sheegay in ay cadaalad darro ka tirsaneen maxkamadda, sidoo kalena ku eedeeyay xaakinkii gacanta ku hayay dacwadani inaan u dhex ka ahayn dacwadani uu gacanta ku hayo. waxaana ka mid ah hadalladii qareenada iyagu u doodayay wargeyska HTV. helin garsoor cadaalad uu helin ee wasiirkii arrimaha gudaha maxkamadda dhexdeeda wuxuu ku yiri awood baan leeyahay buu yiri, awood buu sheegtay wasiirka arrimaha guduhu. marka meesha power abuse baa ka dhacay meesha, iyo awood sheegasho xagga awoodda qaranka la sheeganayo. marka dacwad sax oo cadaalad meesha kama dhicin waanu iskaga baxnaa anagu. markaan aranay sida aftuubka xeerkii saxaafadda xitaa ma aqoonsana oo waa la diiday xeerkii, waxaa la sitaa xeerkii Soomaaliya ee Banalkoolkii. Ismaal Askar Maxamed, qareenka labaad ee dacwadda, waxa weeyaan waxaanu ka cabanaynaa garsooraha dacwadda haya dhexdhexaad kama aha. wuxuu ciiray xagga garsoo, xagga xafiiska xeeraalinta iyo wasiirada awooddooda ayuu ciiray. marka waxaan leenahay cabtaawaan ka tashan doonaa halkii barosayska aan uga gudbi lahayn sida sababta darteed baan uga soo baxnay. waa xidhan yihiin damaanad baa laga noqday, xidhan yihiin. geesta kale xaakinkiisa uu gacanta ku hayay dhageysiga dacwadani ee aydeentahay u soo jeediyeen qareenadii u doodayay wargeyska HTV waa warbaahinta isku dayday inay wax ka weydiiso. aydeentaasi loo soo jeediyay ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahin ah siiyo warbaahinta kala duwan. goobtaasi maxkamaddu toddoba cisho oo rumaan oo xabsiga ku dhigtay guddoomiyihii wargeyskaasi Yuusuf Cabdi Gaboob iyo sidoo kale tifatiraha wargeyska HTV labadooduba ayaa xabsiga dhigtay maxkamaddu, iyadoo sheegtay in toddoba cisho kadib la isugu soo noqon doono kiiskani. Cabdiraxmaan Carab Daawuud, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.